السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan idin la wadaago qiso yar oo xikmad xambaarsan. Fadlan qisadan waa qiso runtii aad u muhiimsan. Si wanaagsan ula soco. Muuqaalkana si like garay si dad badan u gaaro oo ayagana uga sii faa'iideystaan. haddii ra'yi ama fikrad aad haysan halka commentiga igu dhaaf waad mahadsantiina maantina qisadeena ayaan sii guda galayna markaa nin oday ah ayaa u tamashla tagay webi u dhawaa si uu u soo daawado wuxuuna raacay nin ay saaxiibo ahaayeen ninkii odayga ahaa iyo saaxiibkiis ayaa israacay odaygii waxa uu fariistay webiga dhinaciisa wuxuuna daawanayay biyaha qulqulaya quruxdooda wuxuuna sanka la raacayay saxan saxda iyo udgoonka ka soo baxaya biyaha xareeda ah ee soconaya iyo dhirta ku xareeraysan ee udugga iyo ubaxa badan wuxuu si kadis ah u arkay odaygii dibqallooc biyuhu sitaan wuxuuna doonay ama wuxuu rabay odayga ama wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo dibqallooca laakiin maxaa dhacay odaygii gacanta ayuu u fidiyey dibqalloocii laakiin dibqalloocii ayaa qaniinay wuxuu la soo noqday gacantiisii isaga oo khaylinaya oo dareemaya xanuun badan odaygii haddana odaygii mar labaad ayuu u fidiyey gacantii kale si uu u soo badbaadiyo dibqalloocii haddana gacantii kale ayuu ka qaniinay odaygii ayaa la soo noqday gacantii kale isaga oo khaylinaya oo gacantu aad u xanuunayso haddana kama quusane odaygii ma quusan wuxuu mar kale isku dayey amaba uu ku dadaalay inuu soo badbaadiyo mar kale dibqalloocii wuuna ku guulaystay ugu dambayntii ninkii la socday ayaa weydiiyey yacni odaygii ninkii saaxiibkiisa ahaa ee la socday ayaa weydiiyey wuxuu ku yidhi oday dibqalloocan aad isku mashquulisay ee ku dhaawacay dhowrka goor maxaa kugu kalifay wuxuu ku yiri yani ninkii saaxiibkiisa wuxuu ku yiri dibqalloocan dhibka badan ee intaasoo jeer ku dhaawacay maxaa kugu kalifay inaad badbaadiso waana codowgaagiye oo uu ku cunaye maxaad noloshiisa u badbaadisay mar labaad iyo mar saddexaad odaygii xikmadda badnaa wuxuu yidhi inta uu garabka saaxiibkiisii gujiyey ama intuu saaxiibkiisa garabkiisii qabsaday wuxuu yidhi saaxiib dhaqanka dibqallooca waa inuu wax qaniino anigana dhaqankaygu waa inaan dabacsanaado naxariisto amaba aan u naxariisto oo sidoo kale waa inaan dulqaad aan yeeshto oo dulqaad badan aan samaysto amaba aan sameeyo marka ma ogolaanayo in dulqaadka iyo naxariista iyo dabeecadda wanaagsan iyo dabacsanaantayda ay ka adkaato qaniinyada iyo carada dibqalloocaas maxaase adigu rabtaa inaan ku raaco dabeecaddiisa ma waxaad rabtaa odaygii wuxuu yidhi ma waxaad rabtaa inaan ku raaco dabeecaddiisa dibqalloocaas ee carada ah oo aan ugu bedelo dabeecad xun taas ma yeelayo ee waxaan ugu bedelayaa dabeecad wanaagsan oo dabacsanaan ayaan ugu bedelayaa xumaantaas ama qaniinyadaas uu qaniinay waxaan ugu bedelay wanaag iyo naxariis ayaan ugu bedelay xikmadda qisadan waxaan ka fahmaynaa amaba aan ka qaadanaynaa qodobka koowaad in aan lagula dhaqmin dadka dhaqanka xun dhaqankooda oo kale yacni haddii qofku xumeeyo oo adigana aad dhaqankiisa oo kale aad yeelato waxbas ma dhaantaan oo qofkii oo kale ayaad noqonaysaa amaba waa ka sii xumaanaysaa qodobka labaad waxaan ka baranaynaa qisadan ama xikmaddan in wixii xumaan ah ee cid kale kuu geysato looga bedelo amaba jawaabtiisa looga dhigo wanaag yani in wanaag loogu bedelo qodobka saddexaad waxaan ka baranaynaa in dulqaadku uu yahay kan badbaadinaya dadka kale ee kula dagaalamaya amaba dee dulqaadku waa shay aad qaali u ah ayaan ka baranaynaa oo haddii qof uu ku xumeeyo ama wax khaldan uu kugu sameeyo inaadan qofkaasi aadan ku daysan oo aad ugu bedesho dhaqan wanaagsan oo fiican in adigu aad ka roonaato qodob kale aan ka baranayna qisadan waxay tahay in ciddii ku qaniinta gacantaada aad ku siiso cuntada ciddii ku qaniinta inaad adigu aad gacantaada aad u fidiso oo cunto aad siiso oo
aad wanaajiso micnaha saasa laga wadaa. qodobka kale waxaa weeye in ciddii qodax kuu daadisa adigu aad gogol u fidiso oo aad wanaajiso. qodobka kale ee u dambeeya aan ka baranay qisadan waxay tahay ugu dambeyn odaygan xikmadda badan waxa uu ina baray cashar la yiraahdo ciddii ku xumaysa wanaaji, ciddii sun ku siisa, yani ciddii sun ku siisana subag waraabi. haddaba daawada isweydii dulqaadkaagu ma yahay mid aad cafido ciddii ku xumaysa mise aad jeceshahay markasta inaad ka aargoosato ciddii ku xumaysa? waxaan rajaynayaa in ra'yigiina waa muhiim. fadlan halka kommentiga iigu dhaafa. وإنه مركلة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.